oo maalinta weytoole uu sii kamaaliyada markaa su-aasha weydiin in lacagta laga sanduuqa laga fuliyey laba ceelo biyo boorima toddoba sannadoo sanadkii sideedaad bay maanta galeen sanadka 2020 maxay u dhammaan waayeen mashaariicda SDF maxaa loo waayey hal mashruuc oo youth island development baa loogu talagalay ummadda waxtari maxaa loo waayey war waxa weeyaan waxaynu qarsanaa waxaad qarsataa meel lagu qarsadaa reer Soomaaliland garwa loo islaam baa leeyahay waxaanu rabnay inaan sanduuqa ogaano su-aalaha aanu ku ogaano waxaanu rabnay oo inaanu ogaanaanu doonaynay mashruuca la yidhaahdo kan uu wasiirku maalintii dambeysay ka dhigtay maad aragtay marmarsiya ee la yidhaahdo waan daah furayaa wuri Soomaaliland development fund la yidhaahdo walaalayaal waxaynu ognahay dowladnimada miisaaniyaddii qaranka oo sanad lagu shaqeynayo 12 bilood oo kaliya ayaa golaha wakiilada la horkeeno halka wixii ka dhacay adalkiisin shan sannadood mashruuc mashaariicda ay ku dhaqmayaan hay'adaha caalamiga ah lacagta yar miisaaniyadeennana waxa libilaab ka badan ama in ka badan kusoo libilaabata maxaa la dhahay mashaariicda hay'adaha caalamiga dalku bixiyaan maad aragtay qorshihii qarankaasi hay'adahaasi ay ku dhaqmayeen inaan golaha wakiilada la horkeenin waa sharci darro waa takeentay in aan la oqoonin inaan la garanin mashaariicda halkii laga fuliyay ciddii fulisay iyo sidii loo bixiyay toonaan la oqoonin iyadoo malaayiin doolar ku baxayaan mudanayaasha kala dhaafay hadalka waxa weeye guddigani waa anigii maalintii ugu horreysa sheegay xisaabi xil ma leh ninkii halkaa yimaada shacabka ogaanaya waajibkiisa gutaa dadku in badan wax isweydiiya wareedhe inuu keligii qofka wax la weydiinayaa uuna uu fashilmayo ama uu ceebobiyo haystaan waxa iyagu fashilka ninkay soobaa markuu halkaas soo fadhiisto ee su-aalan laaqi ahayn su-aalan macquul ahayn su-aalan jirin uu markuu maxamed abi mudane maxamed abi uu weydiiyo anay shacabka horreeya waa waxa moogida orodo iska kaa meesha muxuu la baqayaa usuurka xalaal iftiin baa la qashaa inay yimaadaan shacabka hortiisa ka difaacaan siyaasadda weyn ay dalka u fulinayaan iyo waajibaadka qaranku u xilsaartay weeye waxaan kaga baxayaa ma jirto annagu cid ka guddi ahaan qofannu si gaara aan u bartilmaamadsano ama aan ugu buuxno ma jirto cidaan siya cadaawad siyaasadeed u qabnaa ma jirto cidaan necebnahay oo markaan xafiis ka joogno kuma shaqeyno doonistayada iyo nacaybka jacaylka qofka bilaadanka jacaylka iyo nacaybka labadaba ilaahay baa ku abuuray oo ku kaysay laakiin kaa kuma shaqeyno waxaanu ku shaqeynaa dastuurka ka soo bilownaa xeerka ku xiga ka golaha ku xiga mantiqa iyo maad aragtay caqliga bilaadanka wuxuu isweydiinayo iyo wararka xogogaalka ee jira ayaanu weydiinay ugu dambeyn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel u joogaba waxaan ka codsanaynaa maadaama la diiday in xugtii xafiiskaana lala wadaago waxaanu ka codsanaynaa inay guddiga u keenaan waxla wixii xog iyo qorshe ay ka hayaan dadka deegaamada ee lagu sheegay mashruuc mashaariicda SSDF baa laga duubayaa ayaa laga dhisiyaa layidhi maanta moobilo balbalaaro baadaysataan oo dhammaantii waxtiin awood baad u leedihiin inaad wax duubtaan war soo duubo noosu gudbiyaan leenahay 26kii bishii 12aadna waraaq baan u dirnay 30kii bishii 1aadna waraaq baan u dirnay 16kii bishii 1aadna golaweynaha u diray oo ka codsaday fadhi loo mudeeyey axad 23kii bishii 1aad 2022kii afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu dambeeyey uu ahaa arbacadii oo wasiirku waxa weeye ka cudur daartay messagena golaha la soo wada guddiga la soo wadaagay fariin qoraal text message mobilka ah oo uri hawl baan ku jiraayey dib igu dhiga maanta oo kulankaygi iltida subaxnimo ahaa si aan waajibkii qaran aan u gudanana waxaa ceeb ku ah dowladnimada waxaa ceeb ku ah ballanka waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda waxaa ceeb ku ah dastuurkeenu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxa weeye u kas ah waxa weeye dee waxa weeye u maqnaaday uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhiga waxaanu dareenna gajira in wasiirkaasi mas-uuliyadda waa in waxbartay uu garanayaaye in mas-uuliyadda meelo dhex laga baajiyey marka aad iyo aad baan arrinkaa waxa weeye wax xunahay gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu golaha arrinkii ku celino wasiirka markii hore golaha u yeedhay gudoomiyaha golaha u yeedhay markii uu guddiga u yimi waayey laba jeer hore
waxa dhacday in wasiirku cabti keenay uu goolii arkay laga ficiliyay dooniyaha gudiga aanu imaado haddana mar labaad waa ka laba jeer oo kala jiray marka wasiirkaasi waa caadiste mas'uuliyad umadeedna saal ugu mahayn karayo mas'uuliyad umadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu waxay ka tahay oo aan balan umadeed iyo balan mas'uuliyad midna garanaynin inuu ummadda mas'uuliyaddeeda qaado oo ummad wax ka sugto waxa weeye waa ceeb weeye marka akhlaaqda wanaagsan dowladnimada wanaagsan waxa weeye intaba way ka baxsanta in mas-uul uu saa u dhaqmo insha allah waxaan rajaynaynaa golahani wuxuu ugu yeedhi wax brefada may ahayn oo aan waxa weeye xubnaha ayagani wadaday maahayn waxa ahayd waajib qaran bay ahayd oo shacabku tabiyo oo aanu doonayno dareenkii bulshada ku jiray bulshadiina soo dooratay guud ahaan goboladoo dhan dareenadii ku jiray ay ka qabeen mashaariicda wasaaraddaas maamusho inaanu wax ka ogaano anagoo og baahida iyo shacabku wuxuu dareemayo su-aaluhu isweydiinayo golahan waxa lagu karkariya waxa weeye shacabku wuxuu isweydiinayo waxa maqaxyaha lagaga hadlay maqaxyaha lagu wada hadlo iyo waxa guryaha lagaga wada hadlo iyo waxa weeye meelaha waxbarashada yaalla meelaha aqoonta taalla bulshada kala duwan ee dalku ka kooban yahay waxa maskaxdooda ka guuxaya halkan waxa weeye lagu bislaya marka dee haddii waxa weeye mudanayaasha kale aan hadduu ala ka dhigo faahfaahin doona waxyaabaha haddii aan 1 iyo 2 ka taabto waraaqdii ugu horreysay aan wasiirka u dirnay waxa aanu ka doonayna qoraalkan ahayd liiska mashaariicda fulay ee ku jiray SDF 1 SDF 2 kuwa socda iyo kuwa qorshaysan ee ku jira SDF 2 sharciga mashruuca sanduuqa horumarinta Soomaaliland lagu dhisay habraaca lagu maamulo sanduuqa horumarinta Soomaaliland habka loo bixiyo qandaraasyada SDF haddii ay maraan gudiga qandaraasyada qaranka iyo haddii SDF si gaar ah u samayso waxay ahayd common bay intaas ahayd waxyaabaha aanu doonaynay waxyaabo ka farcamay ahaayeen oo mashaariicda waaweyn ee maalgelinta guud ee dalka dibadda soo noqon timaada midna waa inaynu ogaanaa maalgelinta dawladdu weyn siiyaan donorsku inoo keenaan ee dibadda inooga imaada ee miisaaniyadeena ka bixin ee bulshadu inoogu caawiso markaanu maraynay halka adeer maxaa ahaydeen markaasaan waxaanu nahay xildhibaano golaha baarlamaanka oo maxaa doonayseen